السلام عليكم. سوري يا صاحبي، يلا مركز سوكت جوجتين دولي دي دافيد مقعي جوا عمد فارح حالك انا جلس سوكتين نواه ميل هاي سكول السوكت اللي ميل المدي براشن صاحبي يلا كسو دواده عشر كان اللي حاد يصوت وارك لغو مقعابو عدو بديشي حدو عشر كان اللي حاد وانا كو بردونا سيدي عود كاغا لوغر ديغا هاي كوالاتي حدي او ياي ميت سائدنا لوغر ديغا من نورمال مقال كان انا وحالي دوناي وديار جرو عشر كا ودمستر حقيقة صاحبي يال وغورين سنو عادة يدبا وحنو سمي دونا انا نقض دوبنو قض كاس مركز دوبنا كدبنا وحاكا ديجي دونا هاي كوالاتي او ميت معقولة نواكا ديجي دونا ميدا معقولة نواكا ديجي دونا حدي انا سكالو يرادنا ميلا ديجي سكرا نواكا ديجي دونا ميلا ديجي سكرا نواكا ديجي دونا بلسا وغورين انا قض كدوبا علامة ريكوردينكا ايا صفر دونا كدبنا قض كا ايا نوحاولا بيحي دونا مقع انا اللي اسم سيكس ايا نوحاولا بيحي دونا ما دابا ايتاي عشر كيجي اللي حاج hada di aan okay iraado hore ay wax ka start gareyna inuu codki doobo marka okay marka iraadana shaqadeedii ayaan hore u sii gali doonaa saaxiibyal codkaanina waxyaabo badan ayaan ku bar doonaa hadii ilaahay idin insha Allah qaybi uu xisaabna cashirta aan isla soo gaarnay hagaag assalamu alaykum sorwa saaxiibyal meel ka soo joogtiin dunida daafeeda magacaygu waa Axmed Faarax halkaan naga la socotiina waa Mila High School isoo kale Mila Media Production ku soo dhawaada casharkii licaad ee Adobe Audition. Okay, saaxiibyal, waxaan samayn doonaa codkan inaan jarjaro kadibna aan ka dhigo mid haay oo waliba saayida oo la dhageysto kirin. Qaybta la dhageysto kirin ayaan ku hormari doonaa. Insha Allah, aniga oo soo laaban doono qaybta caadiga ee la dhageysto karo ama normalka, normalized. Ana oo soo noqon doono. Okay, horeen waxaan samayn doonaa saaxiibyal, qaybta hore waa iska jar doonaa, sababta iska jaraana waa la yaqaan. waa isbeeski oo ku bilaabanayday shaqadii marka shaqadeedu waxa raas salaam alaykum inaad ka bilaabato okay assalaam alaykum sorwa saaxiibyal meel ka soo ka joogtii maanta isbari mayno qaabka codadka loo jarjaro iyo wixii la mid ah kaliya qaabka codkan looga dhigo mid la dhageysan karo iyo mid la dhageysan karin intaba ayaynu baranaynaa horeen waxa sameeyaa horta codka control a de oo check ta saar ama double click si sidoo ku sahlan ma sameey marka saas la tuugu saarto saaxiibyal halkan qaybtan hadii aan kor u jiido waxa u jeeda hirarka codka hadii aan kor wadana hirarka codka koo waaweyn noqonaya way kor u dheereeranaa hadii aan hoos wadana saas wada baabacayaano way wada yaryaraanaya hadu waxaan samayn doonaa marka inaan kor u wado bal hadaba codkaygii aan mar kale balay dhaho si aad ila aragtid qaabka oo u shaqeynaa assalaamu alaykum sorwa saaxiibyal meel ka soo ka joogtii waxa u jeeda codkan inuu yahay mid saaida waliba uu dhaafay xadkii loogu talagalay oo darbiyada ayuu garaacayaayo hadii qaybta guduuda ay soo shidanto marka uu codku waaqa qaybta guduuda uu gaara waxaan hore u soo baranay inuu yahay codku mid xadkii loogu talagalay dhaafsan inuu yahay sababta ah software-ka hore ee Premiere Pro ayaan ugu soo hadlay bal mar kale ila fiiri qaybtaas dunida daafeeda magacaygu waa Axmed Faarax hagaag saaxiibyal hadii aan rabo markaa codkan inaan ka dhigo mid normalize ama iska macquula laba way ayaan mari karaa maadaama marka hore qaybtaan dhaxayta tagay aan sara u qaad ina qaybtan aan xitaa gaadana wax yar aan hoos u soo dhigo saaso kale aan ireedo kadibna yar marka saas ugu soo yaraadaan aan bilaa wagi kadibna waxa dhig doona balay assalaamu alaykum sorwa saaxiibyal meel ka soo ka joogtiin dunida daafeed hagaag hadda codkan waxa u jeeda waa mid iska macquula waa la fahmi karaa qofkan waxa ay leedahay oo sidii hore wax yar ayuu dhaama hadaba saaxiibyal waxaan rabaa sida ugu saxsan ama ugu macquulsan ama hadii uu jiraba cabir inta badan la isticmaalo su'aas ayaan ka jawaabi doonaa saaxiibyal wuu jiraa cabir inta badan marka codadka hagaajinaysid la isticmaalo oo dadka youtuberska ay inta badan isticmaala cabirkaasna waa cabirka ugu macquulsan ee cod la soo gudbiyo cabir saa'id ee qeyla saa'idana maahan lawna maahan normalize la yiraahdo qayb dhexe ayuu joogaa hadaba saaxiibyal si aan taas u sameeyo control A ayaan dhig doonaa oo markasta xasuusnaaw inaad qaybtan select gareynin hadii aad qaybtan select gareynin ogow waxyaabaha aad bedelaysa dhow kuma hagaagi doonaa select gareyso marka select gareyno kadibna waxa ku dhufanaynaa halkaan ay ku qoran tahay unblended and conversation ay ku dhufanaysaa kadibna qaybta ay wax ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay normalize process normalize process marka aad ka dooratid qaybtan hadii ay ku tahay dhinacaad ay ku tahay 86 saas ay ku tahay hirarka codku saaid u dheeraanayaan oo inta badan codku wuxuu noqonaa mid la dhageysan karo si hadaba codka uu noqdo mid macquul ah inta badan waxaa la isticmaalaa 93.6 ama 93.7 ayaa la isticmaalaa laakiin 93.6 ayaa ugu caansan
بل هدرا صاحبي قدكي مركان بلاي انا جرادو كدبنا سياش سيدا دويله عيار هل مركان دي دونا سيدا الى اركتين. السلام عليكم سروا صاحبي مالك السوق جوجتين دوني دي دافين وعوجه دا قدكي نو خوغا ميد لا ونقدي او صدع وين او كو يماد هدرا صاحبي سي انا قدكو ورد من معقوله قيبت انا افكت سكينتك كدبنا وحا كاسي دورنا قيبت ان بلوتوث كدبنا وحا كاسي دورنا قيبت ان نورمال ان بروسيس وحا سمي دونا كليا دينا عان ايا وحا وي دونا دنكان وحا كدق دونا سياشن اي سدح dhibic lix ayaan ka dhigi doonaa hagaag saas sadex dhibic marka dhigid kadibna waxaad leedahay apply imikana aynu aragno. Asalaamu calaykum sorwaa saaxiibyaal meel kastoo ka joogtiin dunida idaafeed cabirkaas waa cabirka ugu badan ee loo isticmaalo voice quality cabirka ugu badan ee loo isticmaalo waa saaxiibyaal casharkan lixaad halkaas ayuu inoogu ogyahay tan inta gaar doona casharka casharkaaga waa dhammaantoona dhammaantiin idin leh isma dhaafna.